daawadayaal caawa ka wadanaa waa atooshare iyo jaceylkiisa maslaxa cadee muqdisho turki stel arooskeena waa kala kacay halagu soo yaco xarun asxaabta durdur media waa lamaanaha qarniga atooshare iyo maslaxa cadey waxaa joognaa muqdisho turki stel oo noo ballanqaaday shoobinkii boqoradda loogu aroosi lahaa iyadoo xaruntan ay tahay xarun casri ah isla markaana aad ka helayso shoobin noocyadiisa kala duwan sidoo kale kabaha ragga kabaha dumarka dharka dumarka dharka ragga wax walba oo aad u doono leh turkiga ayaad ka helaysaa muqdisho turki stel soo dhowow waan dhowahay bal ka wara meeshaan turkina dhex taagan aan umaleeyaa aye waxaa waaye waxa dhan waxaa waaye turkiya laga keenin kabaha dhihin barfuunada wax walbo saakooyin hataa soo bax shoobinkaada meeshaado saakooyin hataa way yaalaan meeshaan yaa wax ka maqan ma lahan aa soo gishid meel kale muu baahanaysa qaybta waa qaybta kabaha iyagoo makhaar ah ayaad ka helaysaa xarunta muqdisho turki stel rag iyo dumar inta waa ka helaysaa xarunta muqdisho turki stel qaybtan aad arkaysaan waa qaybtii dumarka oo noocyo kala duwan ah sidoo kaleente qaybtanna waa qaybtii ragga oo noocyo kala duwan dhammaantood waa makhaar waxaa la sheegay kaba caafimaadka u fiican aabi kabaas aad iyo aad atooshow kabahan waa kaba daaweysan waa gar waxaa lagu talagalay dadka oo sokorta qaba ama iisheega cagaa kulaylka qaba ma kululaanaysid waa gar mana dareemaysid inaad micnaha mana shiiray ha mana soo shiirayso waaganaala kabtaan ayaa ka meel kale ma laga helay aad iyo aad muqdisho turki stel ayaad ka helaysaa sidoo kaleenta asxaabta dhammaan dharka noocyadiisa kala duwan ayaad helaysaa ragga iyo sidoo kaleente qaybtaas oo dumarka ah qaybta suudadka ah iyo shaarar noocyo sidoo kale qaybtaas kore aad arkaysaan waa salyaashii salaada lagu dukanaya qaybtaas salyaasha salaada waaye dhammaan xarunta muqdisho turki stel waad ka helaysaaturkiga lagaaga keen meel kale aadaxiroidaa wax walba kuu heyso turkiya aad haa turki waxaa kaga baahatid inta le waa dalbanay waxaa rato waa lagu keenaa saakooyinka suudadka yasuudadka ragga shaatiyaash oo hadda cusub sanadkan waa arkaysaan bakooradaha bakoorad maa la dhahaa haa bakooradda oo nimanka waa kuwaana ha lagu soo yaaca shaatiyaasha wiilasa suumanka waxaa waaye turki waaye ma dhammaanayaan yasuun casri waaye waxaa waaye orijinaal waayna waaya meel kale ma ka helays meel kale kama helays muqdisho turki stel aad ka helaysaa turki stel aad ka helaysaa meeshaana waxaa waaye meesha oo gabdhaha yacni ay markay xirtaan ay isku soo baxeen maxaa isku fiifiiriyaano cabirka dharka sidoo kale maxaa la dhahay garaman funaanado iyo wax walba sidoo kaleenta xaruntan waxaa kuu joogo dhallinyar aad iyo aad u firfircoon uu ka mid yahay mursal iyo sidoo kaleenta abshir iyo gabadha halkaas ka shaqaysa fartuun lagu magacaabo xarunta muqdisho turki stel ayaan dhex taaganahay haye soo dhawaada lamaanaha qarniga waxaan haynaa dhammaan adeegyadii oo waddanka turkiga a u aadi lahayd ayaan inta kuu keennay insha allah haddana waxaa aadi doonaa qaybta shoobinka waa garta meeshaan boqoradda iyadaa dooqanayso anaga shoobi ma isku fiicni maadaama aroosada iyada ay tahay qoftaana meesii joogto
marka ay shoobinada waxa ku sharxayso qoftaas oo kugu soo dhaweeyneeso xaruntaan aad arkaysan Muqdisho Turkey Steel u sharax shoobinada noocyada ah insha Allah welcome bay waxaan hayaa shoobinkan sidka ma hayaa marka insha Allah ilaa iyo saliida hata hayaa marka insha Allah haladaan barfunadan hata aan ugu bedelanahay meeshan waa hayaa shabim badan ba haya barfun taa wax kaga duwan kala ma heesaan waxaan hayaa loofkan ku cusub barfun weey mikrofon kan oo barfuna insha Allah een dadka si ay u arkaan saacadaha hata meesha waa keenay ana ataa su'aal ku sheegayna ilaal oo si ka halkaas digo halkaas ma aragtaa su'aal ma noqdo u jeeda waayga suuqban waa tahay een asxaabta marka meesha joognaa waa arkaysa waa Muqdisho Turkey Steel oo aad ka heleyso dhamaan sadadka noocyadooda kala duwan ma sha Allah waa kuwaas sadadka diyaash oo yaani dad isjecel waayga isku geeyaan walaalaha ما شاء الله تصبحي يا كجرة تصبح وكجرة سونكا سونكا ورسالة سيجار سيجار وين اوكي لا ترك حرقات ساعة دواتر يعني سيجار كمل وعر وعر حاواي ساعة دنا واكنا جنتي جنتي واكنا كنا بحاواي كنا inta nagu soo booqdaan anaguna aan gudoosina hadiyado oo aan uga qayb qaadanayna farxadooda iyo arooskooda marka koowaad hambalyaal leeyahay iyo marka labaad ba waxa kala haynaa shaambooyin tinta oo lagu tala galay macnaha waa shaambo tinta ay si fiican u madoobeynaysa ina ilaana martana ma laga dareemayo waa shaambo casri ah wajigana wax ma gaarsiinayso wajigana wax ma gaarsiinayso effect ma la aad iyo aad waagad kan waa sidoo kale to asagana waa tinta jeelka oo waxa lagu tala galay waxa ragga lagu tala galay alaabtaan kala iyadana waa hayna alaab original ah oo lagu tala galay caloosha in lagu yareeyo waa garta ragga buuran ragga buuran hadaa calool weyn leeda haa caloosha ayaa lagu yareeynaa waxaan kala haynaa daawada bidaarta bidaar hadaa leeda xataa meesha waa ka heleysa een daawada bidaarta ayaa ku taalo een waa xan maanta hadiyooyin qaali ahna gudoonsiinayso xarunta aad ka heleyso dhamaan agabkii aad Turkiga ka doona lahayn Muqdisho Turkey Steel aadi aad aadi magacaawa ka garanay weysis muhiim ah xaruntana Seeho Medical Center waxa ay ogeysiinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay ka daweynayso xanuunka bawasiirka noocyadiisa kala duwan iyada oo qofka laga dabeynayo asaga oo aan ka baaqan shaqadiisa caadiga ah xarunta waxa ay isticmaalaysaa dawooyin tayo leh iyadoo qofka lagu sameeyneen qaliin ama gubid intaba xarunta waxa ay ku taalaa bar oo wax agagaarka jidcada hotel Amir wixii macluumaad ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda hadda gaar xarunta Nasteexo Medical Center alaabti bidaarta waagad oo lagu tala galay Turkiga iyo oo loo aadi jirayaan inta ku keenay oo original ah waa kuwana bidaartii marka een daawada adigoo meel kale aadin oo Turku u safrin ayay ku fududeynaysaa xarunta Muqdisho Turkey Steel inaad tahesho daawooyinkii aad adiga ka doona lahayd wadanka Turkiga een Muqdisho lagu keenay bidaar hadaa leedahay een sidoo kale labiskii ragga kee dumarka shoobin noocba nooc ayaad ka helaysaa xarunta Muqdisho Turkey Steel. Hadda daawada waa daawadii bidaarta oo original ah. Xarunta lay ka helaysaa meel kale kama helaysaa. Qaybtaana waa alaabihii lagu talagalay dadka in hadiyadaha lagu geeyo. Waa gar. Qaybta ragga waxay ka kooban tahay tusbixii oo ayantan dadku ay aad u xiiseynayaan iyo suun original ah alaabti baasaboorka la gashanayay iyo ID card-ada iyo saacad jijintii iyo kuwa sadda maestran ustaadi waxa loogu talagalay dadka in
ayadoo qaybtii kalena waa tan oo nooc kale nooc kala duwan ayaan haynaa toos bixi ka kooban oo suun ka maqan yahay waa kuwana nooc aad rabto ayaa doonaysa waxaan ka helaysaa xaruntan oo ku taalo xagee ku taala xarunta xarunta waxay ku taalaa agaarka Saybiano isgeeska Saybiano wixii macluumaad ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo aniga iyo maslaxo waxaan maanta imaanay in shopping-ka meesha laaga adeego hadiyadna ay ku siiso xarunta Muqdisho Turkey Style oo maadaama arooska aad galayso xaruntana ay ku balan qaaday dhammaan shopping-kii aad u baahneen inay ku siiso maxaa leedahay waxaan leeyahay xarunta lagu soo yaaco gabdho rag iyo dumar wax walba waa leeyahay kabo wax ka maqan ma lahan waa suuq iyada dhinacba suuq aba marka xarunta Muqdisho Turkey Style ayaa ballanqaaday in boqoradeeda shoppingkeeda halkaa looga habeeyo maadaama aroos ay galayso xarunta ayaa ku suganahay gabagabada barnaamijkan waa soo gaarnay xarunta Muqdisho Turkey Style maxaa leedahay waymaadsan yihiin maxaa la dhahay waxaanu qabtay maanta wax weyn waaye saacadaha noloshii mid noo dooqbal saacadahan waa saacadaha lamaanaha sida aad arkaysaan saddex qaybood ayaa halkan saaran oo midda aad adiga rabto ayaa dooqanaysaa tanaa kulqaxmaan kalarkan waa arkaysaa waa saacad casri ah meel kale kama helaysid xarunta Muqdisho Turkey Style ayaad ka helaysaa dhammaan agabka aan maanta kuu soo bandhignay sidoo kale inta dhammaan qof walba oo daneynaya inuu iman kara xarunta oo Saybiyaan ku taala isguuska agtiisa ama waxaad soo wici kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo catooshara boqoradiisa meehaana laaga labisay shoobinkeeda meehaana loo kala kiciyey arooska intaa shiday wixii shoobin aroos ah Muqdisho Turkey Style ayaa shiday waxaan idin leenahay waa saaxiibkeen catooshara iyo boqoradiisa maslaxa lamaanaha qarniga durdur ayaa nagala socoteen like saar saaxiibada u shir galay cameraman Muqtar Gaduudo maanta farxadeena lama qiyaasi karo Muqdisho Turkey Style ayay ka shidanta boqoradan waa loo adeegay adana saaxiibta soo wad meeshan ugu adeeg ogaysiis muhiim ah isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Dr. Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhegaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT Dr.ka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah isla markaana dhammaan qalimada uu Dr.ka ku fulinayo waa lacag la'aan muddada qalimadaasi ay soconayaan waa hal bil qalimada Dr.ka uu ku fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha quunka sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iideysato sidoo kale inta fursadan ayaa Dr.ka wuxuu ku haya fiisato dhegaha cunaha sanka iyo afka oo laga fiisateynayo hab casri ah Dr.ka waa Dr. ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay si aad ugu faa'iideysato qaliimadaasi uu sameynayo Dr. Firas Maxamed waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo